ujeedka kulankan ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayay maamo ugaaso dhawaan London timid kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xafada Streatham ee magaalada London waxana isugu yimid qaybaha kala duwan ee jaaliyada reer London maamo ugaaso oo ah hooyo Soomaaliyeed u kacday inay hoysiiso carruurta agoonta iyo carruurta derbi jiifta kuwaas oo aan haysanin hooy iyo daryeel caafimaad intii ay socotay xafladda waxaa goobta lagu soo bandhigay fiidiyo ka tarjumaya wax qabadka loo sameeyay carruurtaasi dadkii ka soo qayb galay goobta ayaa ka hadlaya waxana ay sheegeen inay garab istaagaan maamo ugaaso anoo ku hadlaya magaca jaaliyada South London inaan si guud ugu wada mahadceliyo dhammaan cid alla iyo ciddii cawada kaalinka geysatay intii ka soo qayb gashay maamooyinka waqtigooda qaaliga soo wada huray culimmadii xaafadda baadi isboortiga iyo bulshadeeda qaybaha kala duwan dhammaantood waxaan leeyahay fii miisaanaati xasanatukum allah idinkugu daro marka barnaamijka gabadhan walaashay ay timiday inaan u kaalmayno oo diinta qabto waa manaxyaha fakamaan ama axyaan naasa ilaahay baa quraanku yiri qofka hal qofood nooleeya wuxuu la mid yahay asagoo adduunyada dhan nooleeya muslimiinta bini'aadamka oo dhan nooleeya marka barnaamijkan isugu nimid waa barnaamijkaasoo aan ka qayb galno marka cid alaale inta meesha joogtay inta daawanaysa ayagana waxaan ugu baaqaynaa baaq u direynaa inay ugaasada kala shaqeeyaan gabdhahaas ee naas waan bandhigtay oo maantaba kafaaladooda halhal aan u qaadayno intii awooddo intii qarnusus qaaday isku imaadkan caawa wax badan ayaa inooga suurtagalay oo ah kafaala qaadkaas xagga gabdhaha ah maasha allah maamo siraadna mar walba waxaan leynaa maasha allah ilaahay u fududeeyo hawsha ay waddo maamo ugaasa foundation waa urur saddexda sano oo ugu dambeysay ay walaashan siraad ku soo waday tabaruc jaabkeeda iyo cid alla ciddii ku kaalmayn karto iyadoo ilaahay u tala saaranaysa inay xaraysay ilaa 95 ilmo oo agoon iyo isugu jira derbi jiif iyo ilmo dayacan oo balwad iyo waxyaaba aan u fiicnayn noloshoodii mustaqbalkooda ku jiray maantana noqday dad shaqaysta waxbarta horumar gaara oo hiigsanaya qaybaha kala duwan ee nolosha waxay qorsheynaysaa inay mar dhow xarayso ilaa 70 gabdhood oo isugu jira agoon iyo gabdho kaloo dayacan una baahan in ay lagu garab istaago iyadoo u diyaarisay deegaankii rabtana in lagu kaalmeeyo waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda $70 ayaa waxay kafaala qaadaysaa inay gabar waxbarto oo mustaqbalkeeda nolosheeda kafaala qaado sidii caawaba loo ballan qaaday waxaan rajaynaynaa dadkana daawan doona iyagana inay ugu dhiiradaan walaasheenna u garab istaagaan runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo maamo ugaasi foundation walaashay siraad runtii aan ogahay wax badan inay ka qabatay iyadoo runtii Soomaaliya ama Muqdisho ay ka jiraan dhibaatooyin fara badan ilmaha derbi jiifta runtii meelo badan oo santarana la furay welina baahida ay jirto waxay qaadatay kaalin shariif ah oo qurux badan runtii waana ogahay waxay qabatay bilowgeeda ilmaanta meesha la marayo waa ugu mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanad Allah ka siiyo haddii ma taqaanaa in organization-kan oo lagu taageero fan waxaa la heli karaa inay helaan macallimiin fiican oo bara quraanka isla markaasna caqligooda madqaana ka saara dhibaatada dalkeena ka jirta oo ay kow ka tahay qabiilka iyo qurunka iyo macallaha isqarxinta iyo jahliga baasoo dhan marka waxaa aan samayn karnaa inaan taageerno oo madqaana fan badan aan gelino xabanaga ma dhibayso runta xaqiiqatan waxaan rabaa inaan idiin wada mahadceliyo idin dho jasaakumullaah khayran waa iga farxiseen maxay ahaytood ilaaha mahad iska leh alxamdulilaah ilaahay idinkana idinka farxiyaan idin leeyahay waxaa maxay ahaytood ii ahay target in maxay ahayto aan mar un iyo maalin un aan gabdhahaas aan bilaabo 3 sano inta hawshan wiilashaan aan wado oo alxamdulilaah aan u jeedo maanta inay wiilal badan ay ka iflaaxeen haddana gabdhihii qaybtoodu waa ii xirnayd 3 sano faadiyay ii ahayd waxaana wax ka qaba waayo waxay ahayd maxay ahaytood cabsi iyo anuu ka cabsanayo gabar culayskeedu waa badan yahay wiilashiyaaba la daalaa dhacleynaysaa gabdhaha bal usin laakiin maanta ilaahay khayr ha idin sii waa iga farxiseen waxaana siiseen niyad waxaana kafaala qaadeen maxay ahaytood gabdho bilaaw ah marka jasaakumullaahu khayrna idin leeyahay inta kale walaal i daawanayo waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan gabar Soomaaliyeed
محيط وحبره إن عن جبر سوماليات عاويه وأجونه وأنا خانا حديث وأنا خانا عليه الصلاة والسلام وحماشة وكاستاجي قف كأجون وكالمية جبر نقوم سيجرته نعفيه يوم حيت وناج يفائيه جبرنا سومالي بسات خانه أنت كلا دونك وحن ليه لهاي سومالي وإنا يبران الحمد لله وحمان تدق على ذي يهردنك على ذي تتكي ميلنا سومرية وحي إهد جبر هوي إهد مركا جبر سومالييد وحن ليه هاي وشنكرون سكستبها تيما موغاسو أيا وحاي شاكتايا إنا يسنجرين وحي أذاها سمفالكا دونك أي كيشو عاونا ذا بلسي عاونا دان أي كيشو بلشادة سومالييد أي كودقان gudaha iyo dibadda Abdulqadir Mukhtar TV ga shabeele magaalada London.